dhalinyarada gabdhaha ciidamada qalabka sida baaxda saxaafadda inta magac looga soo qayb galay munaasabadan. Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib ilaahay subxaana wa tacaala hadda maanteed leh noo suurto geliyey fursado iyo hawl muhiim ah inay noogu qabsoonto muddo kooban haddaan nahay reer galmudug. Taa ilaahay baa ku mahadsan. Runtii waxaan leeyahay waa habeen taariikhda galmudug ka galay ama ka gelaya baal dahaba caawa, sida hore loo wada xusay. Waxaan halkan rabaa inaan runtii fursadaas dadkii keenay ama ka shaqeeyey dhammaantood uga mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan si gaara u xuso madaxweynihii hore ee galmudug walaalkay Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Tanasulkii, walaalnimadii, odotinimadii uu u muujiyey reer galmudug. Siduu sheegay, waa wada hadalnay iyadoo aan roonaan iyo otoris iyo inaan galmudug loo turo waxaan ahayn ku dhex jirin ayaan isku tanasulnay, isna aqbalnay. Waa oday galmudug, waa bihi galmudug, waa runtii taariikhda xusi doonta hawshii uu soo qabtay oo ay ka mid tahay isu imaad galmudug la isugu keena caasimadeeda inuu dibadda u aasay Axmed Ducaale Geelle. Guushaas taariikhiga ah ee ay galmudug heshay waxaa sidoo kale ka qayb galay madax fara badan, mas-uuliyiin badan, odayaal, salaadiin, culimaadiin, qaybaha kala duwan ee bulshada. Intay ka qayb gashay dhammaantiin sidaasoo kale aan mahad celinaynaa. Walaalayaal, adduunka markii doorasho ay dhacdo meel kastoo la joogo, doorashadu waxay keentaa kala duwanaansho, waxay keentaa kala qaybsanaan mararka qaar, waxay dhammaataa markii doorashadu dhammaato. Waxaa loo wada tanazulaa ama laysugu yimaadaa danta iyo horumarka dalka. Haddii doorashadii isxiriix yari ka jiray, waxaa ilaahay fadligiisa reer galmudug inay isugu tanazuleen horumarka iyo hor socodka dalkooda iyo dadkooda. Marka xogaagii doorashada ka dhashay, waxaan mar labaad rabaa inaan xuso dhammaan saaxiibadii iyo walaalihii kala duwanaaday ama isxiriixay, dhammaanteen caawa waxaa nahaa mid. Waxaa halkan nagu soo dhammaaday dib u heshiisiintii siyaasadeed, halkaasay caawa noogu soo xirantay sidii horeba loo wada xusay. Waxaa bilow noo ah oo aan gudagelaynaa haddii la yiraahdo dib u heshiisiin bulsho, taasoo la sheegay ama la wada og yahay muddo inay soo jireen shaqaaqooyin guud ahaan Soomaaliya ka soo jireen, gaar ahaan galmudug ka jiraan. Shaqaaqooyinkaas iyo iska hormaadyadaas oo u baahan dib u heshiisiin bulsho iyadana waan ka howlgelaynaa, waana laga wada hadlay, waana noo qorshaysan tahay, qayb ka midana waa soo qabsoontay sida huursho iyo xaraale oo caaway nabad buuxda aan uga fadhino dilayda. Hawlaha hortaynta leh waxaan kaloo u dhaqaaqaynaa haddii ilaa yiraahdo dhismaha hay-adihii dowladda galmudug. Waxaa qorsheynu yahay hay-ado adag, tayo leh, ammaano leh,
قال مدق ماشي وسع تجارسية أنا نصور اسمه دي لا يرادو حيادها أصبح كسر قلب جد دونا أما كسر من غض دونا ضد النفط هريالة أستاهل أن يقل منه كجد بيان أما أي جارسيان هدف كذي وجدد دي لا يرادو ضد بدن والغيا وين أن العاو أم لينين أيها هجان كسر قلب جد دونا أنا كوكر صورنا هاي إننا لحق يجد دونان هدف كي يجدد أن لنا دي لا يرادو وأنا أقول لك أنا فرين وقدرو. دمان دكا رجل مدوك ميركي ستيشوغا. ولا ريال. وها نوبلانا مدنمو ودا شير إيس كوتاشي. ميركي ستيشوغا. وأسكو فلانا هاي وها بلان بان قصاكرنا waa reer galmudug haystaan iyo Soomaali meesha ugu jiraana waa la ogyahay waxaan la soo baxayna kartidii iyo dadnimadii iyo tiir dhaxadnimadii lagu yaqaanay reer galmudug meel kasto aan joogno gacmaan aan isqabsanayna insha Allah sidii madaxweyne Axmed Duale sheegay dekedahan dhisanayna airportadan dhisanayna jidadkan dhisanayna kalmadii kale iyo adii kale waxaan u tarisan helnaa waa helayna isku tashi si buuxana waxaan leeyahay ku tala gala u soo istaaga gacmahaana isqabsada wax walba gaarina waqti kooban gudiisa diila ila sidoo kale sida la sheegay ama horaba ballan qaadiyadeenii u ahaayeen ilaahay idinkii taako kamida galmudug cadawga argagixisada ah ma haysan doonaan mana dulaysan doonaan kuma si daahi doonaan waan hawlgalayna waan u hawlgalnay sidii xildhibaan axmed macallin fiqishaagay saasay u dhahanta inay hadaba si toosiyaan waa yaqaan reer galmudug dowladda galmudug waxay u taagan tahay hadafkeedu yahay midnimada iyo wadajirka ummada Soomaaliyeed iyo xoogeynta iyo xoojinta dowladda dhexe ee Soomaaliya xeer galmudug ummad diyaarsana kama fakarayaan in Soomaaliya qayb ka mid ah fiicnaan karto qayb ka mid ah xumaan karto waa la wada ficnaan kara oo waa la wada toosi kara oo dawladda dhexe haday xoogaysan tahay oo ay kuwada kalsoonahay ayay dawlad goboladeeduna xoog leeyihiin shaqada laga rabana qaban kara waxaan ku kalsoonahay qabnaa midnimo wadajir dawladnimo iskaashi marna kama fakarayno qalalaaso iyo khilaaf waxaan diyaar u nahay inaan gacan ka geysano khilaafyada jira ee ka dhaxeeya dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawladda gobollada qaarkood hadana reer galmudug qabadkeedna waa leenahay sukeenisteeda fikirkeedii kartideedana waa leenahay dawlad jacayl iyo midnimo jacayl Soomaaliyeedna waa la ku yaqaan marka walaalihii ama maamuladii iyo dawladda federaalka ay wax ka dhex jiraan diyaar baan u nahay inaan idii la yiraahdo hawshaas galno kalsoonina ku qabnaa inaan guulka keeni karno taasna waa hadafkanaga oo aan leenahay gogosha waliba waxaan dhigaynaa caasimadda galmudug ee dhusmareeba diila yiraahdo anaga gacmeenu waa dhaqayhiin adna qaraaf ragal ma dhaxayo dowlad goboladeeda dhamaantood waxna ma dhaxayaan diba kuwa aan dariska nahay oo wadaagtan nahay waxna ma dhaxayaan
دلقات كنا جانا وعلى تشابيو ودكتي دور شرين ما أنا لك حقتي أنا عيد وش وابين قلوا ما لك هوس عطار نصيب مرتي نصاب مرتي وحنقول دفتي أنا هو مرنا وش وابين ولي ما لحد النذا يحل النذا النذا يوم مسؤولين كنا دمان يسياسين كنا وحن سكوا رئيس النا ينكر يبني إن ما لها غار كنت شابها يمضي يلقى بحشو سيادرتين إنك أقوها بون إدقى والدكتا وأسوما علي سوك أنت قلاف كان بحسا مركا قلو يكي استعطابتو اسمح لك تاني يقولش قسم ريبتال أو تشابه دي هيرق المدوك لحظة عشاكير وحي قلافي يقول قلاص اللقوء قلنا ما يسي تنكلم ما كدو ذا رجل بوالا حمجري سو ديار قروق قوش بوالدياري qoloyinka hadda wax naga siin naga yihiin iyo qoloyinka taabatayna waxa giina jiraa ma jiraan hadda istoosiya wada ganacsi isoo socorsho hawl wanaagsan Soomaali mida wada jir aan ka shaqeyno waliba madax walaalahay ah marba inaan hadda hebel ilaade oo wax dagaal badan ku jiro dagaalkii uu sameeyo badin la gelin dagaalkii uu sameeyo badan taaban intaas lagu siro waxyaabaha labada dowladeed iyo dowlad goboleed iyo dowladaha dariska ka dhex jirana sinnimada walaalnimada xasilooniya ku dayasho leh aan ku xalino oo ku dhameyno waarwaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadceliyo dhammaan reer galmudug meel ay joogaanba taageerada iyo isgarabtaaga iyo gacanta aad noo muujiseen iyo sida aad ugu heelanayeen oo ugu heelantihiin heshiiska iyo nabadda iyo dhammaynta khilaafyadii galmudug dhexdeeda ka jiray oo siyaasadeed midka bulshada gacan lagu siiya insha Allah ta'ala intii gacan ka geysateen si gaar ah ugu mahadcelinaynaa madaxweyne Axmed Ducaale Nabadoon baa tahay saada laga bilaabo odayga dib u heshiisinta ee midda bulsho ayaa tahdiilaya waa lagu hubiyay lagu dhaafay maayo cid aad tiraa ugu darna waa lagu daraya dilay ilaado aniga qolad damada aragto oo meelaha wax iska qabta xataa odayga iga tahay ana ka duqade aad iyo aad ma santihiin galmudug mid ah galmudug waa cusub bariyay galmudug ay caawo u tahay habeen taariikhiya xil dhibaan baxaya iyo siyaasi inta ka tago Axmed Ducaale ku soo doonaya ma jiray waa la joogayaa ballanqaadkaasna waa la baxshay hawlo waaweyn oo la maleeyayna waa qaban doonaan dilayra guul ayaa noo ballana iyo inaan gaarno dhaqso meeshaan u soconno inilaa taala aad iyo aad ma santihiin asalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh